dabaadi xoogan oo dhaliyay qasaare kala duwan oo hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay qayb ka tirsan degmada Hodana dabkana ayaa waxa uu socday muddo 2 saacadood isagoona ka kacay kaalin shidaala lagu iibiyo taasi oo ku taala agagaarka isbitaalka masaarida ee degmada Hodana dabkani oo aad u xoogan ayaa waxa la sheegay inay ku kacay sababo la xiriira koronto iyadoo oo halkaasii ay gaareen dabdamiska dawladda hoose ee Xamara ayna ku guuleysteen in ay damiyaan dabkaasi ka kacay degmada Hodana gaar ahaan agagaarka isbitaalka masaarida oo ah wadada ka soo baxda isgoyska Digfeer iyo mid aada isgoyska Zoobe dabkani ayaa isku maray garaashyo maqaaxiyo dukaamo iyo guryo dad ay degan yihiin oo isku rarana halkaasi ku yaala iyadoona inta aan la damin dabkaasi uu geystay qasaare baaxad leh oo hantiyadeed waxa goobta gaaray mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiyaha degmada Deynile isagoona gudoomiyaha degmada Hodan u sheegay warbaahinta in dabkani ka ay qasaare hantideed kaliya uu geystay balse uu geysanin qasaare nafeeda isagoona sheegay in baaritaanno dheeraad ay sameyn doonaan sida warka ku soo gaarana dabka uu ka kacay koronto maaha markii ugu horeysay dabcaynkani oo kala uu ka kacay gudaha magaalada Muqdisho iyadoona inta badan sababtooda ay leeyihiin korontooyinka gudaha magaalada Muqdisho ku yaala kuwaasi oo inta badan dababka ay kiciyaan dhaliya qasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantideed Mariin Cali Noor Mariza CBA TV Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اصبر كيسو في عايز احيي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها